oda badan iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawal yar wadalka laanta afka soomaaliga ee kanaalka luqadaha anigoo cabdiraxmaanna waan idiin warrami doonaa haatan waxaa la soo gaaray xilli tabinteenna wareedda ra-iisul wasaare dr abiy axmed ra-iisul wasaaraha dalkan etoobiya ayaa waxa uu si rasmi ah u daahfuray machadka kor u qaadista xirfadaha maaraynta ee afrika cabdulaahi raabi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya ra-iisul wasaare abiy axmed ayaa si rasmi ah daaha uga furay machadka koruqaadidda maaraynta ee afrika warku wuxuu tilmaamayaa in machadkaas ama akaadamigaasi uu ka dhisan yahay nawaaxiga magaalada surulta ee deegaanka oromiya wuxuuna ku fadhiyaa dhul dhan 51 hektaar kharashka dhismihiisa ku baxayna waa 2.2 bilyan oo bir waxa uu ra-iisul wasaaruhu goobtaasi ka soo jeediyey in ujeeddada machadkaasi ama akaadamigaasi loo dhisay ay tahay himilooyin qiimayaal iyo jihooyin kala duwan oo kor loogu qaadayo awoodda maaraynta ee mas-uuliyiinta qaaradda afrika waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in machadkaas ama akaadamigaas uu noqon doono meelay ka soo maaxayaan hoggaaminta sare ee qaaradda afrika iyo geyiga iyo weliba kuwa heerarka kala duwan ee dowladda iyo ganacsiga iyo weliba qaybaha kale ee kala duwan taasoo fursad wanaagsan dhinacyadan kala duwan u noqonaysa haddaba ra-iisul wasaaraha oo machadkaas ama akaadamigaasi si rasmi ah daaha uga furay waxa uu sheegay in ujeeddada loogu talagalay dhismaha machadkaasi ayna ahayn inuu aqoonta lagu horumariyo keliya balse waa in xeeladahana kor loogu qaado oo lagu kobciyo akaadami ለኢትዮጵያ የመንግስት አመራሮች የቢዝነስ አመራሮች እንዲሁም ተተኪ ወጣቶች የውቀት ብርሃን የሚያፈልቅ እንደሚሆን ይተበቃል ra-iisul wasaare abiy axmed waxa uu sheegay haddii aanu nahay afrikaan keliya aanan la noqonin kuwa wax qaata balse waa inaan noqonno weydo kuwa fikradoodana dhiiba oo iyagu fikrad keensan karaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in shacabka qaaradda afrika sababta dib u reebta ay tahay aqoon la-aanta saas awgeed in akaadamigan ee dhinaca kor u qaadidda kartida maaraynta ee afrika ay tahay bog cusub oo muhiima oo arrintaasi wax ka qaban kara mnaalbaat naqtanaal inlawt yemilu afrika hagaraat indikorokomu angataachaw indidafu በግለሰብም በመንግስት ደረጃም እንዲንኮታኮቱ ይደረጋል ሪስሉ ሳሩ ወሃው ሸገይ ሰበብታ አካዳሚገ ማረንተ የመለ ዜናዊ ሎጉ በደለይ ኦ ሎጋ ድገይ አካዳሚገ ኮሩቃዲዳ ካርቲዳ ሆጋሚንተ አፍሪካ አይታይ እየዶ ማሸ ለሶ ገሊናዮ ኢን ፍክር ከሄር ወደን ኮር ሎጋ ሲቃዶ ኦ ለጋርሲ ሄር ቃራዴት ኦ ለገነ ሲጉድቦ ወህበረሻዳ ኩሰለይሰን ካድሪንተ ከሊያ ኦ ማዕድካሱ ኖቅዶ ሚድ አቆን ይ ዒልሚ ዳባ ለጋ ሄሎ ኦ አሪንታስና ሎ ባህደይ ያ አካዳሚ ሲሰራ የተሰራበት ዋና ዓላማ የኢህአደግ ካድሬዎችን እና ከፍተኛ አመራሮችን እንዲያሰለጥን ነው የሚያሰለጥንበትም መሰረታዊ እሳቤ አብዮታዊ ዲሞክራሲ ነው ወሃ ሙናሰባዳሲ ዳከቸሪዳ ከቀይብ ቃታይ መስኡሊን ሰርሰረ ኦ ደውለዳ ከትርሰን አባገዳየዳ ኢዮ ወሊበ ሁብና ከትርሰን ሙጅተማዓ ዲፕሎማሲያት ኢትዮጵያ ኩሱጋን wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka ethiopia ayaa waxa ay soo saartay warbixin ay kaga hadlayso gudahaanba doorashooyinkii lixaad ee ka qabsoomay dalkan ethiopia mar kale cabdulaahi raabi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka ethiopia ayaa sheegaysa in dowladda ethiopia ay ammaan ballaaran u soo jeedinayso shariyadeeda ama dhinacyada bahawadaagta ee caalamiga ee muddada dheer kaasoo ku saabsan xiisaha ay u muujiyeen geeddi socodka doorashooyinka guud ee lixaad ee ethiopia waxaa kaloo warbixintu leedahay waxaa kaloon ammaan u soo jeedinaynaa aqoonsin aanu siinaynaa golaha qaran ee doorashooyinka ethiopia sida daacadnimada leh ee wanaagsan ee geeddi socodka doorashooyinkaasi uu fuliyey iyo weliba ka qayb qaadasho shada firfircoon ay muujiyeen hay-adaha rayidka iyo weliba tirada badan ee dadka codbixiyaashu ay codbixinta doorashooyinkaasi ugu soo dareereen warbixintu waxay sheegaysaa in dowladda ethiopia ay hoosta ka xariiqayso waxtarka ay yeelanayso in si daacadnimo leh looga hadlo geeddi socodka doorashooyinkaasi guulaha laga soo hooyey caqabadaha lagala kulmay iyo meelaha ay ka gaabiyeen waa doorashooyinka guud ee lixaad ee ethiopia ee dhowaan qabsoomay taasoo noqonaysa bay tidhi warbixintu mid lagu sii wanaajin karo doorashooyinka mustaqbalka la qaban doono marka dhinacaasi laga hadlo ayaa warbixintu leedahay waxaa muhiim noqonaysa in toos looga hadlo in bahawadaagta qaarkood oo sidii la rabay ama sidii dhabt ahayd xaqiiqada u muujin kari waayey uga hadli kari waayey geeddi socodkaasi doorashooyinka ee sida wanaagsan u dhacay warbixinta oo sii socota waxay sheegaysaa in maamulka siyaasadeed ee cusub ee dalka ka dhashay uu leeyahay uuna lahaa go'aan qaadasho xooggan oo ku ballaadhiyey jawiga siyaasadeed ee dalka isaga oo sii daayey maxaabiista siyaasadeed isla markaana mucaaridka u ogolaaday inay ka qayb qaataan nolosha siyaasadeed ee dalku
kooda waxa warbixintu sheegaysaa in la isku dayo in xadiga qaar hoggaamiyasha mucaaradka ka tirsan lala xiriiriyo geedi socodka doorashooyinka ay tahay mid khalad keeni karta loona arkayo faragelin aan loo baahnayn oo lagu sameynayo geedi socodka cadaaladeed ee dalka Komishinka ama golaha xuquuqul islaamka ee dalkan Itoobiya ayaa koox dabagal sameeyay oo meelba meel u guureysay kolba ka hawl waxa uu ka hawlgeliyay goobaha uu xushay oo ka tirsan dhammaan goobaha ay ka dhaceen doorashooyinka guud ee dalkan Itoobiya kooxdan ayaa waxa ay hawlgalkeeda dabagalka ay waday bishii sanad 12-keeda ilaa iyo 16-keeda sanadan 2013ka hadaba golaha waxa uu shaaca ka qaaday warbixintan natiijooyinka dabagalkiisa oo ka soo baxay warbixintu ayaa waxa ay sheegaysaa galdololada ay ka jireen ama ay soo aruuriyeen kooxdani kuwaas oo ahaa qaar ay ka heleen goobaha codbixinta ee laga hirgelinayo guud ahaan doorashooyinka Kooxdan warbixinta ay soo aruurisay ayaa waxa ay ku sheegaysaa in loo baahan yahay in laga qabto habfulineedka sharciyad iyo waliba xalka lagu toosin karo dhibaatooyinka jira. Golaha waxa warbixintiisan uu diiradda ku saaray sida loo fuliyay xorriyadda soo jeedinta afkaarta, xorriyadda geedi socodka, qabanqaabinta shirarka iyo waliba qaybaha kala duwan ee bannaanbaxyada iyo fulintooda iyo waliba kor u qaadida ka qaybgalka dhinaca haweenka iyo waliba salaxidda ka qaybqaadashada codbixinta doorasho ee ay ka qaybqaadanayaan dadka naafada ama dadka laxaadkala Golaha Xuquuqul Islaamka ee Itoobiya ayaa warbixintiisan waxa uu kaga hadlay tallaabooyin loo baahan yahay in ay tahay in la qaado waxaana uu tilmaamay in guud ahaanba doorashooyinkii lixaad ee ka qabsoomay dalkan Itoobiya ay ahaayeen kuwa loo fuliyay qaab lagu qanci karo. Wafdi ballaaran oo hoggaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar ayaa waxa ay la kulmeen qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Togwa Jaale. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan magaalada Togwa Jaale ay ku soo bandhigteen tabashooyinka dhinacyada kala duwan ee horumarka warbixintan aanu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida waxa ay noo soo koobayo Cabdullaahi Raabi Wafdi sare oo ka socda dowladda deegaanka Soomaalida oo horkacayay madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar ayaa la kulmay wadahadalna la yeeshay bulshada qaybeeda kala duwan ee magaalada Togwa Jaale. Hadaba kulankaasi dadkii ka qaybgalayaasha ahaa waxay soo jeediyeen baahiyo kala duwan oo ay doonayaan in dowladda deegaanku ay u fuliso. Waxaana ka mid ahaa magaalada waxay u baahan tahay cusbitaal in la noo qabto maadaama aan xadna ku naalo dadkeegu ballaaran yahay xataa wadankan oo dhan oo halkan lagu xidhan yahay waxaan leenahay dadkani wuxuu u baahan yahay cisbitaal maadaama maanta aanu fursad u helay inaanu kusoo hor fadhiisano mudane madaxweyne waxaan leenahay halkani horumar bay u baahan tahay in la kobciyo u baahan tahay maadaama ay qabale ahayd magaaladan maamulka Togwa Jaale waxay lahayd markii hore saddex xeel laba ceel way xumaadeen hal ceel baa ceelashii hore ka sii jooga waxaa la noo qoday lix ceel laba waxaa qoday xafiiska dooxooyinka dowlad deegaanka Soomaalida afarna waxaa qoday federaal foostada biyihii waxay gaadhay mudane madaxweyne 200 riyal ceelashii way qodan yihiin way afsaaran yihiin waxaan u baahannahay biyo gelin dhaqsaa qodobka kale waa xagga waxbarashada weli maanaan helin dugsi sare dugsi hoose dhexe oo dowladi noo dhisto nimaan ilaahay nimaa bil aadanka uma hadniqini ilaahay uma mahadceliyo shalay baan jigjiga tegayo waxaan soo arkay wax aad loogu farxo intaasoo laamaya oo xadhigga laga jaray oo kuwii hore ee ka jiray caasimadda ka fara badan waa wax ilaahay loogu mahadiyo kolley xilligii hore waxa jirayay waa 900 korna waanu soconaa laakiin 900kaasi wax jira may ahayn afkay ahayd laakiin imika wax la taaban karo muddada yareed joogtay
ee isbeddel ku jiray waxyaabaha qabatay waa wax la taaban karaan leenahay. Haddaba mudane Mustafa Maxamed Umar madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida oo codsiyadaas dhinaca dadweynaha uga yimid ka jawaabaya waxa uu yidhi waxyaalihii hadda aad soo jeediseen kuwa ugu muhiimsan sida biyaha oo kale qorshaheedii sanadka way ku jirtaa biyogelin loo sameeyo wajaale oo in biyogelin dhammaystiran la sameeyo magaalooyinka loo qaatay wajaale way ku jirtaa. Dhanka caafimaadka waa run xilli hore ayaa lasoo ballan qaaday oo shacabka loo soo ballan qaaday isbitaalin la dhisayo sanadkan miisaaniyadda uu ku jiraa waa lagu daray marka hospitaalo dhowr oo ku jira salaxaad iyo halkan iyo gunagadi iyo baari baan filayaa ilaa hospitaalo xoogaa la qabtay baa jira oo miisaaniyadda ku jira dhagaxdhigoodu marka mar haddii ku jiraan miisaaniyadda waa munaasabad uun weeye maanta ama hala sameeyo ama shan cish kadib hala soo laabto oo hala sameeyo isla halkii uun laakiin waa la qabanayaa wuuna ku jiraa. Dhanka waxbarashada waa run meel intan leego maamul magaala dug sare inay yarata weeyaan waan eegaynaa wixii hadda qorshaysan ee jira waxaa sanadkan dhibaatana haystay mashaariic badan oo socotaa jirta oo in la dhammaystiro u baahan marka miisaaniyadanadu inaan xoogga saarno inaan dhammaystirno mashaariicdii socotay wixii ka soo harana kuwa cusub ku bilowno mooye haddii marka meel walba la yidhaahdo wax cusubaa laga bilaabo waxaa laga yaabaa in miisaaniyad naga kharkhasho oo ay keento in mashaariic badan oo iska socda oo dhammaanin sanadba sanad kale usii wareega ay dhacaan marka annagu taa eegayna wixii la qaban karo aan eegayna lakiin waa daw in dadku gaar ahaan meel maamul magaala ama meel xarun degmeeda dug sare inay la taweeye sharciga yaalla. Arrimaha ku saabsan layrka iyo xaaladiisa isbeddel baa hadda laga sameeyey maamulkii deegaankeenna federaalka ay sameeyeen baa jira marka isbeddel cabashooyin farabada noocani ka jiraan marka cabdiraxmaan iyo xafiiskiisa iyo tiimasha xafiiska madaxtooyada way ka warhayaan isbeddel in arki doona waan qiyaasaynaa. Wixii kale ballaarin ah laakiin in codsiga la qaado loo geeyo iyadana waan faraynaa hadda telefoonkana sidoo kale isla halkii uun waa waxyaalaha aada adeega dhib noogu haya weyn degmooyin fara badan oo ka nasiib badantihiin baa jira laamidi baa idmartaa laydhka wuxuu ka jiray waxbaad ka haysaan telefoonka waxbaad meelo badan oo deegaankeena oo dadku ay naga codsanayaan anteeno in loo geeyo isgaarsiin ayaa jira laakiin meeshan oo kale shacabka ku nool iyo ahmiyadda ay leedahay iyo layga dhaqaalaha ay soo saarayso in la sii ballaariyo codsigiina iyadana waan ka hawlgeli doonaa haddii la yidhaaho waxyaalaha haddii federaalka hay-adaha nagaga xidhan weeyaan oo toos annagu aana maamulkeeda gacanta ugu hayn ballanqaad cad lagama samayn karo dabagal baan ka samayn karnaa iyo riixitaan baan ku leenahay. Xafiiska xeer ilaalinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu dib u habeynay iyo weliba guud ahaanba isku shaandhayn uu ku sameeyey geeddi-socodka nidaamka cadaaladda ee deegaanka Soomaalida. Warbixintan oo aanu ka helay wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdullaahi Raabi ayaa mar kale inoo soo koobayaa. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa laga wadaa dib u habeyn dhinaca cadaaladda. Xafiiska xilaalinta guud ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dhammaan 11 gobol ee deegaanka Soomaalidu uu ka kooban yahay u qaybiyey xog ku saabsan dib u habeyntaasi dhinaca cadaaladdii la sameeyey. Haddaba madaxa xafiiska xilaalinta guud ee dowladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdiweli Jaamac ayaa ka hadlaya dib u habeyntaasi waxa ay tahay. Saad la socotaan waa tii guddi la sameeyey guddii heer deegaana waa tii la sameeyey ee guddida reformka guddidaasi shaqooyin badan ayay waday weli shaqooyinkiinaba dhammaan oo way sii socon doonaan laakiin shaqooyinkii intii lagu guda jiray ayaa waxaa la isla gartay in marka hore intan reformka la dhammaystirin waxyaalo degdega oo u baahan in wax laga bedelo in la sameeyo ayaa la isla qaatay. Waxyaalaha waxaa ka mid ahaa in xeer ilaalinta kala duwan iyo guud ahaan hay-adaha cadaaladdaba in isku shaandhayn la sameeyo oo goobihii ay ka howlgelayeen laysku wada bedelo taa degdeg in loo sameeyo ayaanu isla qaadanay. Marka tiis hirgelinteedii oo halkii u dambeysay maraysa ayaanu maanta aan u joognaa oo gobol walba meeshii lagu qoray inuu ogaado dabeetana xeer ilaalinta halkaa lagu qorayna inuu dokumentiyadooda qaado dabeed shaqadii sida loo bilaabo ayaan u wada joognaa maanta. Mudane Cabdiweli Jaamac waxa uu ka hadlay sababaha loogu baahday in dib u habeyntaasi lagu sameeyo adeega cadaaladda deegaanka. Marka isku bedelkan marka ujeedada aan ka leenahay laba ujeedo ayaan marka hore aan ka leenahay in aan ka gaadhno. Ujeedada koowaad waxa weeyaan xeer ilaalinta wanaagsan ama dadka shaqada fiican leh in magaalooyinkeena waaweyn ee dembiyadu ay ku badan yihiin aan keenno, taas waa qodob. Si dembiyadu u yaraadaan shaqooyinkii laga hayay meelahaasna xoogga loo saaro, taas waa qodob.
قدب كل بعضنا يدنا إسبيتل كان وحبو كتر يعني سلنا واحد كم ده صار له ساعتين إنه هاي ده عدالة ده واحد لو بعدين كم ضح بنانا إنه قبيلة يو ميرها نكش قينا إنه إنه نقدان ديجان كوردن كان عصير حك الله وضد قبيل لو جسم ولا يه إنه نقدان ومركها مركم ميل لو جوب تلو أنا ديجان كي أدو دلته يعني هين وحان سلنا يقف كاس واحد بضم بكتر كراه حق عدالة إنه ضد كلو جي ضد كي ماشي لو بدله إنه عدالة كسمية iyaan islaanahay taa qabiilkana iyo goobaha meesha qof ka soo jeedo marka laga bedelo in arinta qabiilkuna yaraato ayaan iyadana rajaynaynaa way yaraan saaban islaanahay qofkiina cadaalad buu sameeyin laakiin meel walba qof walba halkii uu ka soo jeeday hadii uu ka shaqeeyo wax islaanahay dhibaato badan way soo aragnay in aanaguna maamulada kamid ahaanana ma aha ma taqaan sida maamulada qof walba qabaleeyu ka soo jeeda lagu qorayo inaan noqono ma hayaa cadaaladu inay isku wada ay isdhex galaan oo meel walba ka shaqeyn karo qofku marka aad warqadahan aad qaadaan marka qof gobol walba waxaan ku horaysiinay intaan isbeddel ka sameeyin mashaar furki baan u diyaarinay gobol walba qofku markuu tago degmooyinkiisii gobolkii dhexdiisii baa isku bedelaya qof walba degmada ku qoran markuu degmada kale loo bedelo mashaarkiisii baa ka horay u tagaya wax dhibaato kuma dhacayso marka qofku mashaarkiisii oo toos ah ayuu yaan ku horaysiinay qodobka labaad ee yadna inaan idin la wadaagnaa rabna waxa weeyaan guddi baan dirnay iminka la saddex deegaan bay soo mareen waxay soo diyaariyeen mushaarkii mushaaradkii in la kordhiyo wada geydana mushaarkan ugu hooseeyay marka xuquuqdi xeeralantana in kor loo qaado iyadana ayaan iyadana ku dadaaleen marka daraasadkii ku tidi way keenan shalay baan ka dhageysanay dabeetana waxaan u gudbinaynaa maaliyadda iyo cabinet-ga ayaan u gudbinaynaa in marka sanadkan miisaaniyadan cusub mushaarkii iyo la kordhiyeen la inagu darana waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay daado taanina sidaa u ogaataan marka hore madax xabseedada ayaan diraynaa madax xabseed walba gobolkiisa uu tago wuxuu isku yeeray degmooyinkii gobolkaas uu ka koobnaa dhammaan warqadihii buu qaybinayaa qof walba meeshii lagu qoray buu kolka tagayaa anaguna guddi heer kale ayaan diyaarinay oo inaga daba iman doonta marka laba toddobaad ama toddobaad markaad joogtaan hawshaasi siday u hirgashay inay soo qiimeeyaan qofkii marka shaqadiisa tagi waaya goobtii laga waayo tallaabo qaad baan samayn doonaa marka dambe marka taana inaad ku xisaabtantaan baa loo baahan yahay kulli awl ba inagu meeshii laynagu qoro waan ka shaqayn jirnay dad wada experience iyo tiina oo dad cusub ma tiin oo shalay la qoray kiina ugu yari 10 sano in ka badan buu soo shaqaynayay deegaanku wada deegaankeeni deegaan la kala leeyahay ma jiro qof walba meesha lagu qoro ummad Soomaaliyeed buu tagayaa wax dhibaato ka soo gaaritaana ma jiro maamuladuna way ogyihiin idinku inaad dadkaad u tagteen cadaalad aad ugu shaqaysaan ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay ilaado weli halkaasi toosa nagala socotaana waa laanta afka soomaaliga ee ka noolka luuqadaha tabinteenna tooska ayaanu ku guda jirnaa daawadayaal haatanna deegaanka canfarta golaha baarlamaanka deegaanka canfarta ee shanaad ee xilli howleedkooda lixaad ayaa magaalada samara waxaa uga bilaabmay shir weynahoodii saddexaad ee degdega hadaba afayeenka golaha baarlamaanka ee deegaankaas marwa aamin hooseeka ayaa waxa ay sheegtay in kadib marka bayaanada qabyada ee ah kuwa lagu hirgelinayo hawlaha iyo waliba mas'uuliyadda qaybaha kala duwan ee fulinta deegaankaasi uu fadhigu ka wada hadli doono ansixin doona guud ahaan bayaanadaasi afayeenadu waxa ay sheegtay in golaha baarlamaanku uu si weyn oo qoto dheer uga wada hadli doono qodobo gaar ah ay ka mid yihiin hirgelinta bayaanadani waxaana sidoo kale golahan ama kulankan ay baarlamaanka uga hadli doonaan xisbiyada siyaasadeed ka qaybgalka dhinaca doorashada qaabkii ugu dhacday deegaankaasi iyo waliba arrimo kale oo fara badan kooraha guud ahaan doorashada lixaad ee heer qaran ee ka dhacday dalkan Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa lagu gorfayn doonaa qaabkii ay uga dhacday deegaankaasi canfarta golaha baarlamaanka ee deegaanka canfarta oo ka kooban 96 xubnood ayaa waxa uu fadhigan u noqon doonaa koodii ugu dambeeyay xilli howleedkooda shaqo.